السلام عليكم. سوء دوادة سوء دوادة. السلام عليكم. سوء دوادة سوء دوادة. أنا اسكه اللي barnaamijka noo furaya heestan waa taqaaniin. Aniga suudaan ma degani, laakiin nimcaan suudaan baa lagu xiray. Maadaama facebook aan ka hadlay meel dee 500 oo qof ay iskugu imaanayso, 500 oo qof oo soomaali maxamed ah meel ay iskugu imaanayso, ma aaminsani 500ba nimcaan inay wada taageerayaan. Maybe some of them aniga ay taageersanyihiin. Maxaa ka ogtahay? Maxaa ka ogtahay? Hadda xabsiga ku jiraan, facebook iga socon jiray baan ku soo qoray, wallahi been kuma sheegiyo. Dadsanaan igada yodarxumo waa halkay degtee, iyada qabiil qaran baay deeqeeyada qabiil weydo bacharayada iyada qabiil somalan ma aqaan aniga iyada qabiil qaran baay deeqeeyada laa yaqoys iyada waqtiyaan saa dhexdiga iyada sidoo ku helo dowlad kumaan noqde iyada qabiil qaran baay deeqeeyada nimcaan maahan qofka heesayo, hodan maahan ismihii oo aniga waa laga xaday youtubekay ku jirtaa 2012 aan geliyey 2012 heestan ma dhegaysan adiga. Marka xariga nimcaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya. Laakiin wadanka dowladda Suudaan way garaaceen, suxun bay u garaaceen, way garaaceen madaxa la dhaceen, un bay madaxa kala dhaceen, marka suxun bay u dhaawaceen, waa dileen. Laakiin dambi buu galay, dambi aad weyn buu galay. 1500 qof buu meel iskugu saaruuriyey, waa idin heesaya duuri, waan idin heesaya, waan idin heesaya. Kulaha waan bilaabaya barnaamijka markay
ma jecel heestan waa tirsan tahay maxaan kula ciyaalkaas markii ay qaaday inta jeer oo aan dhegeystay sababto aniga haddii aan iska ahan lahaa qof iska miskiin ah dadka arcacayn maxaa laga yaabaa aad in la dhegeysan lahaa marka hadda cayd waan daynayaa qof weyn miya amnaad ool waan yara aniga daadeeda hadda soddon baan jiraa marka soddon sano soo socoto haddii ilaahay nafta ii daayo waan heeseesi karaa laakiin ciyaalkaas ilkaha dhaadheer heesteedu waa iga xadan marka nimcaan xariga la xiray aad iyo aad baan u faraxsanaa sababtan waan ii sheegayay soo dhowaada qabiil qaranbaayda wicilka gaaban sababta loo xiray aan idiin sheegaya soo dhawaada waa dheerta heesta waa sagaal daqiiqe soconaysa waa waqti dheer bay soconaysaa marka soo dhawaada dhammaantiin buwan idin salaamayaya kulligiin marka nimcaan waa la xiray nimcaan adiga shalayta maanta laga yaaba inaa ogaata xalayta inaa ogaata in la xiray laakiin anigaba kula mid baan ahay laakiin dadka ka shaqeeyay in la xiraa dhihi kara anigu hadda been aan sheegin adiga xataa waa ogtahay waa ogtahay adiga xataa aniga heestan kama xanaaqin iyadaa qabiil kama xanaaqin aniga aniga waa kaa wadanaysanaha adiga adiga hadda oo daawanaysid oo igu qoslaysid inaan kaa wadanaysanaha hoba intiina badan boqolkiiba sagaashan iyo sideed miyaan dhahaa sababtaan idiin sheegaya aniga maxaan ku dhahdaa yurub haddii la xiro ma farxi lahayn hodan haddii la xiro ma farxi lahayn waan ka nixi lahaa mursal haddii la xiro kuma farxi lahayn waan ka nixi lahaa laakiin nimcaan wicilka gaaban wicilka gaaban nimcaan waan ku farxay lugaha xataa ku sacbiyay been idinima sheegiy dadkaas kaleo dhanba ma jeclaan lah in la xiro horta laba waa gabdho weeyaan gabdho dambar wax kama sheegay aniga fanaan buu ahaanaa fanaan abwaan waalidaa jeceshiin waalid baan ku socanba aadataas marka wallaahi oo billaahi oo tallah been inaad magaca ilaahana iskagima dhaartay magaca ilaahayna bilaash mah waa qaali mursal wiilka la yidhaha haddii lxiri lahaa aad baan uga nixi lahaa sababtoo xaaskiisa gabar haysto dee heesaheedu aad aan u jeclahay ah qof aan heesaheed aad iyo aad aan u jeclahay weyaan xaaskiisa wallahi been idinima sheegay marka yarub geniyi haddii aad dhegeysta aniga mursal xaaskiisaan dhegeystaa wallahi inaana been idin sheegaynin wallahi heesa xaaskiisaan ka jeclahay maxaan ku raadaa yurubgeeni waxay qaaday marka mursal waan ka nixi lahaa yurubgeeni haddii la xiran waan ka nixi lahaa sababtoo waa gabar weeyaan hodanna sidoo kale marka wixii aan horey u eriyo dhanba gabar aan ka sheegay halliska ilaawo wallaahi oo billaahi oo tallahi inaan been idin sheegayn biikeyna waan ka nixi lahaa sababtoo biikeesiisan dhegeystaa laakiin nimcaan ilaa fucking shid weeyaan sababtaan idin sheegaya isagaan waagi horta dhegeysan jiray marka telefoonka iga daayay life baan ku jiraa dadka isoo wacayaan sheegaya marka isagaan marka horta heesiisaan ugu jeclaa waagi horta heestan ayadoo laga xaday baan iska taageeri jiray sababtaa qaladka heestan in laga xado anigaa qaladka iska lahaa qaladka anigaa iska lahaa sababtoo aniga sawirkaiga ma gelin odayga maskiinka ah oo reexamarka ah oo wax sasawiro sawiradiisi yaan soo qaadqaatay sidii aan youtube-ka ku gelayay marka
أنا يا قرض كسلها إن لي يحضر لكن معان إلا وباستر ويان وباستر الكهل اللي يدها دي بعد حبسي وكتشيرا الكهل اللي يدها دي وباستر ويان والدقن ويان والنعس ويان هذه كتينة هذا محام كرة هذه أنقرت كحير علن الصومالي علن محام كرة الصومالي وكسورين هي سداس ودير مخلوق قنيا وميا نمعان إلا بل إن مشي تاس يقرا نك اللي يراد بيكي باكي ودنيسن بيكي باكي ودنيسن سألت بيكي وهو ودنيسن يعني شيء بيكي وحوي هو إذن شيء لكن نمعان إلا فكن بساس بوها أدي أدبان أوفر حصنعي نمعان إلا إن لحري بل إن مشي فرحت أن هذا فرح صنعي لمسو كوبي كرا ومت أدي أدوين مرسل هذه الحركة ما فرح لها بل أنا قاعد أقول هذا اللي دا عدبان واحد على شيء ذا كتير عن كهل ليا هذا عبد الرحمن أو هست هذا مريكن كجيسي والله وبالله وطلعك ما فرح لها هذه الحركة يرب جينيو وقبل أيضا ما فرح لها أو والله وبالله وطلعها لكن معان وفكين باستر ويان على كصوماليا أو سلسلة أكاد يطي كما نقول يسيد صومالي دبال باتا صوتا ندين شيئيا ويا بنتا نكال مهو عين يتتكلم مهو عين وي وربيكي هدي الحيرة والله وبالله وطلعي ما تؤدعين لها نيكا سأل السيد سيد عالدون أقول عالدون أريد وحك شيء ميارك عالدون ما أنتو حيني هاي عالدون أريد وحك شيء ميارك وميا وحوة كتري لك ماذا انت يسن نيكا يريبا هاي سينايو نيكا سلاة دقو سكاد اسكب حشو صومان ولوش الدنود وصدقاء دا برنان ليا سلونا سرقحنا سنقرا هاي يري علي قليف سصوت سيد داي عالدون مركا تاسبه هاد لكن تاسبه دا مانت كمهد دي نمعان نمعان وباستر نمعان وإي نمعان أذي هدي أجعش هاي قليل مريد سوتو أذي وحوك وح قلض أكو مصمين وح قلض أذي أكو مصمين نمعان هدي أجعش هاي لكن أنا قلض وين بويا قلي أذي ودين هدي كوي أنا محام كرا وقف سمالك نمضى نحب ليه قف عن صومال لماذا تعلم بأن يقول لي هذي وهذه يقول لي قف صومال لماذا تعل أنا قف صومال لماذا نعب ودي دم بيقول لي بين إيه مشي صوت عن إذن شيء هذا يشاري تابراتي لكن أنا أبوان فنان أنا أيسو مؤبد مؤبد تايتاس نمعان هلا ونك هذا كوري أم صومال لندر على كبلوغانا laga ma yaabo nolosheeda in aan hees u qaado maanta silsilad maxaan ku raadinayaa calanka Soomaaliya ka dhigtay silsilad baan noqoteen silsilad miyaan noqoteen katiinad miyaan noqoteen katiinad miyaan noqoteen aqligeena maxaan ku raadaa ma katiinad buu aqligeena noqday calan yar oo dee buluug oo katiinad ah miyuu aqligeena aqligeena dhan intaas buu noqday ya marka waa ninkii diiday aniga lama raadsan mursal haysteeda lama raadsan wuxuu dhanbaayo ka waqtiga Soomaalander ah ninka maxaan ku raadaa isaga la hadlay baanay master batan kuuri ay ah lacagna ma rabtid Soomaaliland ha ku wareegine koonfurta dabaal iyo dabaal batan kuuri xaggaas lacagta la awyaan de maxaan ku raadaa hadii ay weysid gabar waa ku siinayaan gabar de mareekanka markaas u socotay mareekanka u socotay mise mareekanka ka timid I don't know laakin ma garanay laakin naga u yahdib waa u guursaday mareekanka dadku marka waligaa waa u diidana sababta aniga mi cada qaata mi sidaa oo kale qofka mar hadii aan waan naca qofka mar hadii aan naca sidaan u nacay waan nacay aniga hadda Facebook magacaan ku soo qoray waa nimcaan hilaac waa Facebook aniga uga soo caayo markuu aniga ila hadlay Facebookaas wallahi iga soo waca heesta markaas calanka Soomaaliga aan u qaaday wax badan buu iga bariyay heestan heestan
raaligelin ka soo bixi aan dhahay, raaligelin ka soo bixi baastar baa tahay, heesaan ku dhiibi hal heesa ka hadlaysaa. Xamar iyo baydhada waa ammaanaysaa, Puntland xataa waa ammaanaysaa, meeshaad doontid waa ammaanaysaa. Heestan keliya raaligelin ka soo bixiya, isku tago keliya haddii aad raaligelin ka bixisa xataa waa qancayaan kuuri. Waa uu diiday, waa uu diiday, baastar waaye. Marka hadda uu xiran yahay, waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa, laakiin markii xabsiga laga soo daayo free man, marka uu noqdo raaligelin ha bixiyo, raaligelin ha bixiyo. Waa haddii uu Soomaali yahay, inta kale waa shimbiro weeyaan. Isaga maxaan ku rahdaa sababtaan ugu farxay in la xiray, sababtoo intiina badan waa jeceshihiin reer koonfureed. Haddii aad tihiin katiinada weyaan aqligiin oo dhanba, katiinada anaka waa xiran karnaa soo ma ogidiin, laakiin katiinada aniga nima xirinay calanka Soomaaliya, sababtoo ani xaggaas calanka Soomaaliya iga jiraa, adiga laakiin kaaga ma jiro xaggaas, bartaas calanka Soomaaliya aniga iga jiraa. Marka heesteedii buu diiday, heesteeduu diiday, waa qof la wajiilo ah. Aniga hadda laba sano ka hor wixii aan lahayn ma noqon kari, hadda gadaalka ma jeclaan kari. Marka waa qof iska dhidhigayo, xataa wareysigiisa waa dhegeysteen baan u maleynaya, coldoon uu ka qaaday qof sidii daacad u hadlay maahan. Marka waan ilaaway hadda heestii calanka Soomaaliya, waan ku yidhi qaad, waan ilaaway, wax badan kama xasuustay, laakiin aad buu u haray. Heesta waa ilaaway, laakiin heesta isaga waa yaqaanaa, aniga uga badiyaa heesta, aniga heesta sameeyey uga badiyaa. Marka waa baastar weeyaan, xabsiga haddii la rabo ha lagu dhufto, dharbaxa xoogaha laga soo badiyo, laakiin dowladda Suudaan ninkaas xoriyadiisa siiso. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed ah, baasaboorku watada waa bug, waa ogtihiin, waa baasaboor Jabuutiyaan ah, aniga safaaradahan la xiriiray, adigii maba ogidba. Marka baasaboor bug ah oo Jabuutiyaan ah, baasaboor bug ah oo Jabuutiyaan ah buu watay. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijkan hadda nii sheegay, barnaamijka hadda waxaan u furan nii sheegayay, heesaasiin ma qaadayaan, heesaygu waa bad weyaan ka badan timahaaga. Baastarka baasaboor Jabuutiyaan ah buu watay, faalisa ah, faalisa miyaa taqaanaa, baasaboor Suudaani ah oo dee bug ah buu watay. Baasaboorka marka may baasaboor Jabuutiyaan ah, Jabuutiyaan, Jabuutiyaan, wallahi waa baasaboor Jabuutiyaan ah. Mar dhaweed baan maqlay aniga, waa la ii soo sheegay, dad badan baa aniga ii soo waramaan sidaadoo kale timiyey. Marka baasaboor Jabuutiyaan ah oo bug ah isaga wato, waa haddana dembi weyn oo kaleeto culus madaxa la galay, dembi weyn buu madaxa la galay. Waa doqon wax aad u weyn buu sameeyey, adiga ma ogeyd wax lagu xiray. Aroos baan dhiganaynaa bay yidhaahdeen qolo oo dee ilka dheerayaasha ah, dee dadkiisa, dadka aniga heesta raaligelin, dadka taqaaniin dee heesta raaligelinta ka soo bixin waaye. Aroos baan dhiganaynaa bay yidhaahdeen dowladda Suudaan uma sheegin. Aroos baan dhiganaynaa bay yidhaahdeen, aroos, aroos baan dhiganaynaa dowladda. Qoraaladiina usoo laabanayaa, marka qabiilada ilka dheerayaasha from Burma, aroos baan dhiganaynaa bay yidhaahdeen. Arooskana haddii ay u badato 100 qof baa imaanayso, waa 100 qof. Nimcaan laba wiig buu raaxaysanayay, xaaraanta jeceshihiin. Soomaali maxamed haddii aad tihiin futadu aqligiini ka galay, dadka madaxu aqliga uga jira, laakiin Soomaali maxamed haddii aad tihiin futadu aqligiini ka galay. Dad badan baa hadda naftooda ka jecel wiilkaas, maxaan ku rahaa ilka dheerayaasha ka mid ah oo la xiray. Marka wax macquul ah baan ka hadlayaa, baasaboor bug ah oo Jabuutiyaan ah buu watay, baasaboorka Jabuutiyaanka ahaa oo bugta ahaa na waa lagu qabtay. Aroosna meesha ilka dheerayaasha may dhiganaynin, aroos wax aroos ah meesha lagama dhiginba, aroosba maba jirinba. 1500 oo qof baa meesha isugu timid,
adiga miyaa lagu soo diray? Aniga nimcaan oo suxun loo garaacay oo dili dilay baa lii soo diray. Miyaa adi haysaa? Miyaa haysaa adiga? Ilikaa xataa laga daadiyey, feer baa laga badiyey. Askarta waa dileen, waa garaaceen, sababtoo ah dembi aad iyo aad u culus buu sameeyey. Meesha maahan xamar, maahan, maahan xamar. Xamar buu Sudan, Sudan xamar buu mooday. Waa la garaacay, hadda waa xiran yahay. Marka dowladda Sudan miskiinkaas waa Soomaali, ma ahan Jabuutiyaan. Baasaboorka waa bug, wallaahi oo billaahi oo talaa wax kale hadda looma haysto. Igana qor baasaboor Jabuutiyaan ah buu wataa. Dowladda Jabuutina waxay tiri inay sheegayaan anaka haddii aan nahay Jabuuti, ninkaas waa naqanaa fanaan weeyaan, mana ahan Jabuutiyaan. Jabuutiyaan ma markaas adiga waxa Jabuutiyaanka ma aragto, waa dad fanka iyo fanka iyo sugaanti, waa dad dee Soomaalida ka aqoon badan, Soomaalida kale waa ka aqoon badan yihiin. Wallahi bini ma sheegay, Jabuutiyaanka waa dad anaka naga horeeyay, waa dad aad u aqli badan. Hawi iyo daarada Isaaq oo laisku geeyey maarta, xataa Isaaqa Jabuutiyaanka ma arki miya, Isaaqa kale waa ka aqoon badan yihiin, waa ka aqoon badan yihiin. Been idin ma sheegay, beenna kuma hadlayaan, dadka si fiican baan kula aqaanaa. Xataa ilka dheeryaasha maarta, qabiilada ilka dheeryaasha kuwooda Jabuutiyaanka waa dadka ugu ismaarsan waay. Marka Jabuuti ninkaan ma naqaana yiraahdeen, Soomaalilana dowladdii lacantaraafsan yahay adduunka u yaqaana maahan. Xabsiga waa lagu garaacay, madaxa laga garaacay, wallaahi been idinma sheegay, saxun baa loo tirdilay. Waana wax lagu farxay weeyaan, waa guul weeyaan, guul aniga ii soo hoytay weeyaan, adiga guul ku soo hoytay maaha. Sababto waa ninka anigu yiri calanka Soomaaliyana hees ma qaadayay, heestan raaligelin xataa lagama bixin. Baasta baa ta adiga xaqdaradaa jeceshahay, ey baa ta hadda way u qusilaysaa. waxaa rabtay wacay ma kala jeclaaniga hees baa laga dhacay, baastar baa taaday hees miya laga dhacay. Heesey ka badantimahaaga heestan maba jecli xataa, wallaahi oo billaahi oo tala heesey tan baa ugu nibcahay. Ma jecli heestan, ma jecli heestan, ma jecli heesey heestan baa ugu nibcahay, heestan baa ugu nibcahay. Marka shan kun oo qof meel ay iskugu timid oo dee oo afar kun iyo shan boqol oo ka mid ah dee ariga iyo la aqli yihiin ariga iyo dameerada iyo shan kun oo qof meel la iskugu keenay, afar kun iyo shan boqol aqliga dameeraha oo weliba dee Soomaali ah, aqliga dameeraha, aqliga ariga inay leeyihiin baan aaminsanahay aniga. Laakiin shanta boqol oo soo hartay waa shan boqol oo wax og, waa shan boqol oo wax og. Aniga Facebook ay u fiirsada shan boqol marka u badato life intan ku jiri inta marka isoo caynaysaa badan, laakiin daawashada aad bay u badan tahay. Marka anigoo dee qof saas ah oo dee caan ah oo adiga sharta aad baratay, laakiin dee wax badan fanka iyo suugaanta Soomaalida ku dhex jiray ah, nimcaan muddan diidana haddana waan diidayaa dee xabsiga lagu garacaan leeyahay, madaxa laga garaaco. Laakiin labaatan iyo afar saacadda waa haysteen ka badan, iska soo halisii daay miskiinka. Laakiin waayo heesta calanka Soomaaliya qaada, aniga heesi baa liixada, hees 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 baa liixada. Kuma soo celinay, ma ku soo celcelinay qof taagnaanaya miy? Hees baa liixada, hees baa liixada, hees baa liixada, hees baa liixada, qof taagnaanaya miy? Marka markii la soo daayo calanka buluuga ah waa inuu hees u qaadaa, lacag kama rabi, waa iska free weeyaan, waa raaligelin. Adiga hees samaynteeda wax weyn hadday kula tahay, aniga marka haddii la soo daayo raaligelinteedu waa calanka buluug ah ee Soomaali Maxamed oo hees u qaaday. Nimcaan oo hadda la xiraa ka oynaysiin, maalin kasta waan isqarxinay miya oysiin, maamooyin baa ku dhintaan, ciyaal yar baa ku dhintaan, waddankiin abaaraa ka jiraan, miyaa ka oysiin? Qabiilada ilka dhaadheeraha ah oo idin heesi jira qaar la oynaya,
مرك فك شيد باتين عاد اسكدي قبيستمي يعني هذه هو كاو الدنسان قف كاو الدنسان بانا هاي قف أف صواري كاب ضيانا هاي مركا حمر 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 أنت علاني حمر أنت كيم الحمر عدي أنت كيم الحمر عدي أنت كيم الحمر عدي أنت كيم الحمر حمر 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 عدي أنت كيم الحمر عدي أنت كيم فتض أقلي وجهه أنا يا حمر كتعل خوف قصص والله أنا يا حمر كتعل حمر عدي أنت كيم أرف ما تيجي مجيسينو أرف ما تيجي أرف ما تيجي إيجي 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 أقلي جنين تصبون خذي لكن أرف ما تيجي إيجي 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 إنك قصص دايو مسكين كأو تصبون تقولي أنا يا فر ما تيجي أنا كتعل الله يا حمر كله حمر أمك أسكله أمك حمر أسكله كله أنا يا حمر أنا كتعل الله يا صوت كم حمر أنا يا كاتعل كني أنا يا حمر أنا يا كاتعل نهيو هس مسوي قانو حمر حمر هس مسوي قانو مركا أنا هسي وابط نمعان وحرين يهي حمر بان هس وقاضية حمرنا أنا يا نمعان كتشعل صوت أنا ما أنا كستوى حمر هس وقاضي كربانا يعني نمعان هلا لك سياس ماها نمعان هلا نن ما أنا كستوى سوا عزمة دوتك هس وقاضي كرماها عزمة دوتك هي تاوشة وعانيو حمر تاخسن كذي حلو تورتورا يان حلو يا مرتا وضا قد الحيس النبضو قد كي النبضو لي صدقهم باتاي حمر ايوه فرمات شبا لوضا وانو هيسي اي عسيمة تلكي داو شادا وعايو حمر تاخسن كذي حلو تورتورايان حلو يا مرتا وضا قد الحيس النبضو قد كي النبضو ديرتي على عادي تاوذو ذي باتيمي ماذا حوين الداعدة دوت شعبك دو رو دو رو ديرنا حيا باتيرا ديرنا حيا باتيرا مارك هالنبعان فاكين سمرون قوتي قوتي أنا يا كسواني سن أنا يا كموادين أنا يا سومالي ماذا كتشعل بس بور حنو بوك أود تبوتيان أود صور كيس حتى ما صارنن صور كخوف كلا صارنا وفنانك هاد السنة كان هاد وفنانك وعن سن سومالي بس بور صور كيس حتى ما صارنن أنا يا سفارة سفارات سموك سودان أو أفضل إذا سودان وصلاح دلنا كان أشقي وانصلاح دلنا بنتين ماهن سكول بنتين ترني سفارات ستوكوم كان فضل سودان بين إذن مشي والدي مريا سكول بان كان بحني نيك سفارات ستوكوم أفضل والله بين إذن مشي مركا نمعاني اللع باسبورك وتي باسبورك بوتيان او بوكا او دي سايو ما بايهم قف كلوها ليس ليدا دير قف كاس ملهن نيمان الا عوارتين ليدا دير بوليهي ماركا نيمان لا قف كلت باسبورك سو كو ادي السودان ماركا انا كي ادي اناي سومالي محمد والله او بالله او تله فينيش بان بين ايدين مشيغي ماركا نمعان اللعب باسبورك وتي باسبور بوك حتى اجنبي بانو شكيسانيو انا قف صومالي هي مشي نمعان اللعب انا خريني هدي ادي يوم اني سقف فيسبوك مسج بدن او بدن او بدن او بدن او بدن ولي صدري لكن وان كدعي ما فيرين لكن تليفون عادي نيكا سفارته كشقي حتى يسوعي سفارته استوكول بوك شقي ماركا وانا سود نيكا سفارته السودان فديو ويان مركا ان نمعان هلا باسبور بوقه بالو قطي باسبور قف كلت اسكليهي ان قف باسبور اسكلها يا باسبور وصورن يو ميبي ان لي سو ديرو وان سو دجينيا لكن نيكس مسكينك
aan u ducayno haddii la soo daayana calanka soomaaliya hadduusan u haysin cayadii dad badan bay xiraysaa. Cayadii dad badan bay xiraysaa been idinma sheegin. Oo weli de run haddii ani qofka naga xishoon anigana kama xishoonayo. Laakiin adiga waxaad doontid waa si qori kartaa sababtoo caan ma tid, who knows you, no one knows you. Laakiin aniga ciddan doonaan wax ka sheegi karaa, ciddan doonaan hadal ku dili karaa. Marka nimcaan hillaac been idinma sheegi, waa la dhimanayaa. Aakhiraan ay dambeyso BK iyo ciyaal kaleeto dee hadda heesaysaan nimcaan hillaac baan ka nibaa. Nimcaan hillaac waa ninka heesteeda diiday calankayga wacane caraf iyo udgoon loho, calankayga wacane caraf iyo udgoon loho, cadowka ma guul helo cududka difaacdiyo. Ciidan camiran hawaayino waxaad wacan tahay ciddeeda hooyo, adkiyo daruurtiyo cirka sare ka bilig leh ku cayaar hawada calanyahow hadeelin. Waa iloobay, waa iloobay, waa iloobay. Marka waa baster weeyaan nimcaan, nimcaan hillaac waa baster weeyaan, waa fucking weeyaan, ay weeyaan, ay weeyaan, ay weeyaan. Mar walbana waa kusoo celinaya haddii heestaas oo soo dhammaystiraya waan soo dhammaystirayaa isagoo aan raali gelin bixin ilaa iyo haddan raali gelin xataa diyaar uma aha. Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Beentan ka jecelnahay runta soomaali maxamed, haddii aan nahay beentan ka jecelnahay runta wallaahi oo billaahi oo tallahay dad beenta ka jecel runtaan nahay. Been idinma sheegay, waa la dhimanaya aakhira nooga dambeyso adduun iyo aakhiro aakhira badan. Waa free wife, Facebook life waa free weeyaan. Qofka raba caan inuu noqdo waa free weeyaan, caan uu noqon karaa. Laakiin aniga abwaan baan, adiga abwaan ma tiid. Iska kay daawo, iska qosol, iska ooya haddii aad doontid. Salaanteeda kow, aniga wadanka dowladda Jabuuti aan salaamaya, dowladda Jabuuti aan salaamaya oo dhahday nimcaan anaka ma naqaanay yiraahdeen, nimcaan anaka ma naqaanay yiraahdeen. Dowladda Jabuuti oo ah dowladdii baasboorki, xataa safiirka maxaan ku rahday Jabuuti ba caawin waaye. Ninkan waa aqaana buuri nimcaan hillaac baa layidhahdaa, nimcaan hillaac baa layidhahdaa. Marka mustaqbalka dhow aniga Afrika markii aan tago meelahaas dee haddii lagu xiro waa iska soo qosli doontiin, sababta hadda caan baan noqday. Marka nimcaan hillaac imise sano caan ahaa? 6 sano caan ahaa. Marka waa free weeyaan, qofka rabo caan inuu noqdo caan uu noqon karaa. Laakiin nimcaan hillaac asaas, nimcaan hillaac asaas. Waa ooyna nimcaan hillaac, waan ku jecelahay nimcaan hillaac. Saas waxa ilaahay ma taqaanin miya, ilaahay ma taqaanin miya. Dadka maxaan ku raadaa abaaraha iyo ee haystaan iyo maka oysiin, dadka masaakiinta ah oo aan cuntada haysin maka oysiin. Caadi waa aniga heesaa laga dhaca, hees ma laga dhaca adiga, caadi ma taha leedahay. Qosol wanaag caadi ma taha leedahay. Heestan miyaa maqasha adiga, ma hooyadaa baa isoo samaysa aniga. Bas tanaa ka jeceshaa oo jecaabid baa tahay, tanaa ka jeceshaa, tanaa ka jeceshaa. Baster waa ninkan hadda hadlayo. Ma aamus Alla been badna, Alla been badna. Baster Tugo, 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 Tugo. Laakiin Tugo weyn waa nimcaan weyn heesta.
حسب دي علن كبلو جاي انه قاضو شوفو توغو واي توغو واي وقليا كل قد إلا قلاها استان أنا جاي حذن أنا جاي وحن كحكم وحن كحكم لها متقنا كل قد إلا قلا إلا قلا كحكم لها صوت بين وين بشيء بنتي وين دو أوجد مت إلا يا ما أنت وكنت غيري سب بنت سوين أشياء باسترين بتين قرنك تعيشين حق درد تعيشين أنا يعني وصل أنا يعني وصقفك حق درج على الله أنا أقص يا الكل أتقن أنا متقن هست ذي ست حسن كبع لي قاضيا لايف كمردي وان كده اللعية وان كده اللعية لايف بين اذن مشي سببتها قف انت مرر بتحل بانا بنت هذه ابيها تحشا انو تان كتحل بنت هد انا انت سو عيني انت محاون كورا هذا هستان انا قبصي وطا غير سمت انت سو عيني سابضا هو يدين سيل كدبان ان الله انت انا يسككي سو عيني سو عيني اقول حرام باقول الله تان الله وتعاود با طيبان الله والله وبالله وطلح بين إذني مشيقي قفك أني إسككي سو عينيو حلالكم مطلن ولي بنيك الرقا واني إسككي سو عينيو أني يوم مضن رأي لقلين آذي آذوين أني يوم مضن فرما تحطا إن سوري رأي لقلين أني يوم شخصي آذي آذو الدني واه ماني والبو يوقص الشي ماني والبو انتا سو بقول قف با يوقص الشي هو يذين سيل كدبان إن الله يهي انت اني لوق يسو عيني سن شيء تذكر المشيقي قف اني لوق يسو عيني maybe sometimes كون كومنتدا waxa ka badan mataqaanin dadka luuqa wax iga soo qoriyo rag iyo dumar bala aniga dadka isma naqaano laakiin inta cayd isoo qoriso hooyada ya abaha ya qabiiladaada ya waxa tahay waan caynaya hadii aan telefoon ka qabto wa hadii aan dhaca telefoon kinan ka qabto mana ka xishoonay wan ku kaadinaya ma ka xishoonay haw malayn inaan iska kaftamayo hooyo wa inaan gaara sabta adiga ma ogid live ka iga daawanaysa live ka hada soo gashay aan inaan ahayn maadan ogeyn laakiin aniga waxaan iyo kuma faahfaahin hees hada aan qaado iyo kuma faahfaahin sabta heesay ka badmahay لكن أقلي الصومالي محمد ما أنا هو يدم بمعيني لكن ضدك اللوق يسوع عيني أدب بذين أدي أدب بذين هبل محاوس ودكتي باني اللي عيني هبل محاوس ودكتي هو يدم باني معيني لكن أنت هس أو مسج ما أنت هدي كوس بعد كورة ما هو متشعين عاي لكن ضدك هس وكلاك بريان وليه الدمر بيوبدين دمر كان وحك عايش على المهم I don't know هذا يا مالك استر هدي أكوسو توسي هدي أكوسو توسي لهد كورن بقول مسج أو عاية سيدا نقول لهد بقول مسج أو عاية سومالي محمد مالك استيجوك تدي أكوسو دير لهد سيدا نقول لهد تدك هسك عينين أنا هو يمعي هو يحسو بضم بانو سمي لكن سومالي محمد هدي أتيني ذنك حمانت باكت عشين وناك وناك كت عشين حمانت marka nimcaan hilaac passport jibtiyana buutay sidaas baa lagu xiray passportku wuxuu passport uu isay iska leeyahay maan aniga nimcaan hilaac shakhsi ka jecel xamar baanahay heestan fanaaniin badan baa uu wadiyeen laakiin waan ka dhacaya adduunyo ayan daro adduunyo eeda badan ever 15 year ilays moodi yaa وحس أن كسمي قرحي كدعي حمر قرحي حمر كدعي محسوس الطا
قمر ريحي حمر كدعي ما لي حسستها الدنيا آين درب الدنيا إيدا بضن الشباب يرجحس إن سمودي مركا هسي وعد ديريهن وإنو مركا نمعانه اللعنة هاي الجلين صار حبسي كتير قطعوا فيديو كصدوبة مركز الدعيني لكن انت كهرس وهواريا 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 السلام عليكم.